wuxuu yiri ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed SNM marnaba hadafkiisu ma ahayn gooni goosad ee wixii ka dhacay koonfur ayaa nagu soo dedejiyey isaga afkiisa nooga sheegay wuxuuna ahaa hoggaamiyihii ugu dheeraa ee SNM hoggaamiyey siyaasadda Soomaalidu waxayba ka socon laadahay taariikhdiiba run laga sheegi lahayn ninkaasi allah u naxariistay 86 sano ayuu ku dhintay noloshiisii waayihiisii qiyamkiisii duruufihiisii waa inay wax ina baraan waxna inahoga tusaaleeyaan oo aynu wax ka dheehanno sababta aynu xusayna waa taa wuxuu ina baray isagoo da'yar oo carbistan inuu dalkiisa u hagar baxay waa qirayaan raggii la soo shaqeeyey wuxuu ina baray markay xumaato siyaasaddu inaan la iska dugsan intay dumayse bal loo diga rogto wuxuu kaloo ina baray inaan marnaba isagoo madaxweynaha Soomaalilan ah marnaba iyo kolnaba maankiisa iyo maskaxdiisa aanay ka bixin Soomaali waxay isu tahay waxay isu ahaan jirtay iyo waxay isu noqon karto xalay mar aan dhageysanayay barnaamij laga duubay aan ku soo gunaanaday isagoo malaa berigii uu mucaaradka haya wuxuu yiri ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed SNM marnaba hadafkiisu ma ahayn gooni goosad ee wixii ka dhacay koonfur ayaa nagu soo dedejiyey isaga afkiisa nooga sheegay wuxuuna ahaa hoggaamiyihii ugu dheeraa ee SNM hoggaamiyey aan ku soo gunaanado noloshiisu wixii Soomaali u saxmay iyo wixii ka khaldamay wixii ka laqalocdayba waxay naga siinaysaa tusaale dee odaygu oday Soomaaliyeed buu ahaa oday reer Waqooyi buu ahaa oday reer Burcaa buu ahaa marka haddii aan 4 sadar lagu xusin maalintan oo kale waxba dhiman baa la oranayaa annagu mid aan isu geegeyno u qalanta garan mayne nin geeluguna isugu jireen malaha isna waaru tixgelin jiray oo salaan carabi la yiraahdo ayaan rabaa inaan xuso gabaygiisii la oran jiray gooshaash oo uu kaga hadlayo qiimaha iyo hoggaanka marka halkan uu ku qoran yahay balan xoogay dul istaago wuxuu yiri gooshaashka adhi waa gu iyo geedo iyo roobe baalka adhiga la yiraahdo inta geeduhuna ay jiraan roobkuna da'yuunbuu nool yahay buu yiri wuxuu yiri gooshaashka adhi waa gu iyo geedo iyo roobay mar hadday xareeduhu guraan gamashi weeyaane dadkoo guuray gayigo haraad geedii iyo hawkar guufkii magaaliya adoon goror biyood haysan geelbaa godlada maalintu reer gabaabsiyo ee isagaan gablool iyo lahayn gaagax abidkii gabdho tarantay waxay gaasirtaa gool aan kuu dhaline ma gudboona gacayl habistiyo gaayadii xumiye buu yiri wuxuu haddana yiri haddii aad gamaankiiyo fardaha golo ka jeedayso heensaha magaan lagu guro gaabiyaan nacaye guluf baxaya guuraha habeen gaada iyo haayir ma gudboona geenyiyo sangaha gedagedeeya buu yiri wuxuu ku soo gunaanaday markaa oo aan rabaa inaan ku sifeeyo hoggaamiyaha wuxuu yiri raggu ragna guudka wuu isaga eg yahay goynsa kala ron ninka liidarka ah iyo ninka intuu halkaa fadhiisto liidarka dabagala waa laba ilaahay kala galladay buu leeyahay wuxuu yiri ragna guudka wuu isaga eg yahay goynsa kala ronee genbi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda guddi murantay waayeel garamay xaajo lagu guulay gacantiiyo gasiin laga baxshiyo guurtii hawsheeda gobonimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo buu yiri ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caaya waa salaan carabay intaasaan ku sagootirayna waana u duconaynaa guddoomiye cabdi xaashi cabdulaahi ayaa inoo soo gunaanadaya soomaaliyay aynu ogaano wixii laysu ahaan jiray wixii naga khaldamay iyo sarayna wax u saxan karno aad iyo aad baad u salaaman tihiin internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ay nala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal
يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاشة